gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliya engineer Cali Cabdullaahi Daahir oo shir jiraad ku qabtay laanta koobaad ee bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliya ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu beeniyay warar ilaa xalay ilaa maanta gelinkii hore ku jiray baraha bulshada isla markaana bulshada caasimadu ay si weyn u hadlaysay wararkaasi oo ah in la iibiyay barxadda hore ee laanta banka dhexe qaybtiisa koobaad halkaasi oo hore ay uga dhisnayd dhismayaal ay ku nastaan bulshadu xilliyada ay booqanayaan amase ay markaasi doonayaan inay arkaan khayriyada caasimadda Hargeysa ee loo yaqaano diyaaradda gudoomiyaha bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliya engineer Cali Cabdullaahi Daahir waxa uu sheegay in aan la iibin barxaddaasi balse bulshada oo markaasi isugu timaada ay si qaldan u adeegsadeen loogana maarmi waayey in bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliya laantiisa koobaad loo baneeyo wajahada uu markaasi banku leeyahay gaar ahaan qaybtaasi koobaad ee banku waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta annaga iskugu keenay waxaanu doonaynaa inaan bulshada reer Soomaaliland uga jawaabno hadal xalay si khaldan u galay warbaahinta halkan aynu joognaa waxa weeye baankii dhexe laantii koobaad oo iyo laantii labaad oo ku beegan halka la yiraahdo khayriyada ama diyaaradda wajahadoodu ay tahay halkan hawl baa ka socotay xalay wajahada baanka oo runtii ah goob taariikhi ah oo inta badan reer Soomaaliland ay aad u garanayaan marka qayb ka mid ah albaabka baanka laanta koobaad oo meel hara ahayd oo markii hore loogu talagalay bilicda iyo nasashada dadka muwaadiniinta ah xilliyada baanku xidhan yahay u yimaada inay meelahan historicalka ah ay soo siyaartaan oo diyaaraddu ay number 1 ka tahay meeshaasoo runtii muddooyinkii dambe ujeedooyinkii loogu talagalay ujeedooyin aan ahayn loo adeegsado oo dadku xilliyada dambe ay matalan ku nagaadaan la iskuulamana yimaado runtii waxaan u garanay maadaama ay meeshu bank tahay wajahadiina ay tahay meel aynu bilicdeeda doonayno iyo quruxdeeda inaynu muujino hadday tahay muwaadiniinta reer Soomaaliland iyo hadday tahay dadka inta badan Soomaaliland soo booqdaana meelaha inta badan ay sawirrada ku galaana meeshu waxa la doonayaa inay bilic lahaato wixii wax yeelayana laga dheereeyo marka runtii xukuumadu waxay garatay dhismahaasi inaannu halkaa ku fiicnayn oo in la dumiyaa ay waajib tahay lagana beero dhir intoo la baneeyo amba wax bilicda wax u taraayo hawshaas soo socotay oo runtii ay cagaftu ku jirto ayaa haddana xalayto miidiyaha ilaa maanta waxaanu ku aragnay ujeeddadii loogu talagalayba inay ka leexatay annaga bangi ahaan waa wajahadii baanka dhexe waxaanu runtii doonaynaa inay ahaato meel qurux leh waana wajahadii waana laamidi weynaa waxaa miidiyaha ku jira in meeshan waxyaabo kale loo adeegsanayo lana iibiyey baankii dhexe runtii warbaahinta anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya iyo muwaadiniinta reer Soomaalilandba halkan aynu joognaa waxa la yidhaahdaa laanta koobaad ee baanka dhexe 1970-gii baa la dhisay laanta kale inugu xigtay laanta labaad la yidhaahna berigii ingiriiska la dhiso waxa la yidhaahaa State Bank of India historically labada laamood haddii la qiimeeyo Soomaaliland bay la qiimeeyay ninka iska soo tooso oranayo waa la iibiyay waxa weeye inaan taariikhda Soomaaliland garanahay iska daa iibi xataa dhiseenkeeda inaan wax ka bedelno ayaanu kala la xajalanay oo dib maba samayn karnaba dhiseenka ay ku dhiseen gareysan yihiin banku waa hay'adaha xasaanada leh ee inta badan bulshada reer Soomaaliland iyo cid kaloo dalka ku noolba inay ixtiraamaan la doonayo in si yar oo dhib yar meelaha miidiya looga yidhaaho laantii banka ayaa la iibiyey oo dad shicib laga iibiyey waxaan u arkaa inay gift tahay waxaan bulshada reer Soomaaliland u sheegayaa baanka dhexe wax uu iibsado mooyee waxba ma iibiyo waa hanti qaran
وهنتيذا العقدي إنه كل سنة هاي رسورس كبنك دحليه هاي دسمياش بنك دحليه هاي كواحد لا هاي ميديا أنا نوسو شيء دنا يا هذا لا نوع عصو كلا رنتي إن ميديا هي نكاي لسان عدي دي لتي ما دنا إذا كنت صحدان رنتي حالي تو أنا يعني قد ولده هوس احترامي أنا قدومي بنك دحانا وبنك دحيل أنتي وي تلفون يرى يسود دراني ويديا بكره بونيد هل كميديا ويرانا يا إلي هي رير سومال لنا دلكي نوالا دعاية كالا يو دفاع ورحمة تشيل كنا كنتي آد بينو قبضي انت طبي كاح الله يحب الشدر رير سومال لها وروح هوي ميلا قارك سياسة مقالان بانك دح سياسة مقالو هنتي دا قارنك سياسة مقشو الما دا رهي الميلا ها كلا قل قشو او هنا لسو دونا نينا سياسة دا ديرتك هنا لسو دونا نوع الله يحي هنو شيغي برشدر رير سومال لان وناك تشعل halka barubaahintu way arkaysaa waa la duminayaa insha Allah ta'ala maalmo dhowna iyadoo wada dhira ayaa arki doontaan marka kiilaha waa la yibiyay ama kuwiilaha wax kale loo adeegsanaya ama kuwi bulshada soo kicinayay waxaan leeyahay maalintaas ay marka warbaahintu ay weydiin doonaan marka runtii intaas uun baan isku ku yarnay waayo wax kastaaba siyaasad way galaan laakiin xarumaha maaliyadeed ee dalka hay'adaha maaliyadeed ee dalka siyaasada ma galaan in laga ilaaliyana waa waajib xarumahooda dhowrsoon shaqaalahooda dhowrsoon xeerarkooda dhowrsoon marka wax loo baahan yahay inaynu ka ilaalino waayo halkan banka dhaxa maamula wajahada ila dayaaradan kaagaasimi guuda madaxtooyadii anaga maamula anaga bixina dadka nadiifiya iyo dadka ilaaliya intaba waa shaqaale banka dhaxa kamida marka waxa weeye cidii su'aal ka qabta mustaqbalka anaga hanoo timaado barxadda hadii wax khalada ku arkaan inta ayna media gelin anaga hanoo yimaadaan inta ayna dawlad iyo xukuumad iyo cid kale toona ayna xaqxagan dhanka kalena waxa uu fariin u diray gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa runtii dawladda hoose waxaan u soo jeedinaynaa in bilicda nagala shaqeeyaan de inay soo taagaan runtii kama naafilahayn aad iyo aad baa mahadsan tihiin waa Xasan Maxamed Muuse iyo Maxamed Soomaali TV-ga qaranka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa.